dagaal qaraar oo tan iyo xalay saqdii dhexe soo bilowday ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda bari, iyada oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan waxa ay yihiin duqeymahan aadka u sii xoogaysanaya ee Soomaaliland mar kale ay ku doonayso inay ku burburiso magaalada. Dagaalka ayaa dhinacyada waxay u muuqdaan in ay haatan lixaad dheeraad ah heleen oo dhinacba dhinaca kale taageero xooggan uu helay. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid a garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee u taagan in dadka ay ku dhiirageliyaan iska difaacidda weerarada ka imaanaya Soomaaliland ayaa yidhi madaafiicdii ugu cuslaa ayaa xalay nagula garaacayay annaga oo hurdo isku diyaarinay, wuxuuna sheegay in madaafiicda ay ku dhacayaan meelo waaweyn oo magaalada ka tirsan, iyadoo gantaalada ay Soomaaliland adeegsanayaan dad shacaba ay waxyeelo ka soo gaarayaan. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayuuna qiray inay sii kordhayaan marba marka ka dambaysa. Duqeymaha Laascaanood ayaa waxay walaac xoogan ku hayaan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed oo iyagu dalbaday madaxweyne Muuse Biixi in uu duqeyntaas ciidankiisa kala hadlo inay joojiyaan, iyadoo tani ay la yaab ku noqotay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka in dowladda Soomaaliland ay dhibaato xoogan ku hayso dadka deegaanka. Madaxweyne Muuse Biixi ciidankiisa 8 maalmood ee aynu ka soo gudubnay duqeymaha ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood iyo tii xalay soo bilaabatay ilaa iyo maanta, tan ayaa xooggan sida la xaqiijiyey, iyadoona dad tiradoodu ay ka badan tahay 100 ruux ay dhinteen tan iyo markii dagaalka uu qarxay. In ka badan 400 oo qofna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Dadka ugu badan ee dhintay waxay yihiin dad shacaba oo ku sugnaa magaalada Laascaanood. Inta ugu badan dadkiina magaalada way isaga barakaceen sabab la xiriirta in noloshooda ay u baqeen. Garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen in caalamka ay soo faragelinayaan arrintan iminka wixii ka dambeeya, iyaguna ay isdifaacayaan oo aysan aqbali doonin inay isdhiibaan inta gabadha ugu dambaysa ay ka nooshahay. Xaaladda Laascaanood oo aad u sii culus ayaan la garan karin waxa xilligan Soomaaliland ay u soo kordhin karto in duqeymo ay ku harqiso magaalada. Dadka qaar ee ka soo jeeda deegaanka waxay ku sifeeyeen in tani ay tahay isirsifeyn uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doonayo inuu ku isirsifeeyo. Guud ahaanba dadka deegaanka ka soo jeeda taasi oo ay ku tilmaameen inaysan macquul ahayn. Bilicdii magaalada ayaa isbedeshay, meelo badan oo magaalada ka mid a ciidamada Soomaaliland ayaa ku garaacay madaafiic aad u culculus oo la aaminsan yahay in dowladda Jabuuti ay ku taageertay. Inkastoo Jabuuti ay iska fogeysay arrimahaasi, haddana Muuse Biixi Cabdi oo ah korneel horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku adkaysanayaa ilaa libin uu ka keeno dagaalka inuusan istaagi doonin. 8 maalmood oo aynu ka soo gudubnay, ciidamada Soomaaliland waa ay ku guuldareysteen inay fooda soo geliyaan magaalada Laascaanood oo ay 16 sano xukumayeen. Sidaa daraaddeedna Muuse Biixi Cabdi waxaa sii kordhaya siyaasiyiinta, aqoonyahanada, culimada diinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Soomaaliland oo ugu baaqaya Muuse Biixi in ciidamadiisa uu kala soo baxo magaalada. Haddaba Muuse Biixi libin ma ka keeni karaa dagaalkan oo uu haatan ku soo koobay duqeymo? Dad badan oo aad u yaqaana arrimaha militariga waxay tilmaameen in Muuse Biixi Cabdi habka uu fikirayo ay tahay hab aad u qaldan, isla markaana habkan oo kale fikirkan oo uu qaatay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu fashil xoogan kala kulmay dagaalka uu kula jiro Ukraine, sidoo kalena Sacuudiga iyo Imaaraadka ay fashil kala kulmeen weeraradii ay ku qaadayeen dalka Yemen. Waxaana la tilmaamayaa in duqeymaha cirka ah iyo kuwa kale ee caadiga ahba aysan waxba ka bedeli karin awood militari oo kaasoo horjeeda. Puntland ayay ku eedeenayaan mararka qaar inay dagaalka qayb ka yihiin, mar waxay ku eedeenayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dagaalka qayb uu ka yahay oo uu hurinayo, mar waxay ku eedeenayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan ka tirsan dowladda ayaa halkaas ka dagaalamaya ayay leeyihiin, halka mar kalena ay leeyihiin Al-Shabaab ayaa halkaasi ka dagaalamaysa. Waxaana sidoo kale la sheegay in xilligan ay muuqanayso in marba marka ka dambaysa rajada Muuse Biixi ah inuu sii xukumo Sool Sanaag iyo Cayn ay sii liidanayso. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu tilmaamay sababta uu uga dhaga adeegayo in ciidamadiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood inay tahay in guuldarro siyaasadeed iyo mid militari inay isugu darsoomaan uu ka baqayo. Waxaana sidoo kale Abwaan Weed Samee oo ka mid a abwaanada ka soo jeeda Soomaaliland uu sheegay inuusan marnaba ku taageeraynin Muuse Biixi Cabdi
إن دباتو أو جيستا دادكا رير لاس عانود أو أو ليهي وداد صوماليات أو كاترسان دولادة صومالي لان حدنا إن قدتالا لغو قراعو ماها واح معقولة يو يري سيدو كالي واحا وشيغي قرادادا كوسوغان مغالادا لاس عانود إن يشارود كو حران ويرادان إن لجوجيو أيو كتل مامي إن يسان معقولة هين وان لغو تاغيري كرين حالادا مغالادا لاس عانود أيان لغرن كرين سيدا حالك أو كدن بين دونو hase ahaatee jugta madaafiicda ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada iyo duleedkeedaba waxaana duqeymahan oo bilowday tan iyo xalay ilaa imika si rasmi ah loo ogaanin qasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay kala kulmeen guud ahaan dadka halkaas ku sugan iyadoo dadka ugu badan ee waxyeelada ay ka soo gaarayso weeraradan ay yihiin dadka rayidka ah ee fara ku tiriska ah ee magaalada ku sugan بسم الله الرحمن الرحيم ساكن waxaan joognay halka dhirtaas aan ku jirnay meesha lagu yimid waa dhirta iyo qulcanta weyn oo soo galeen iyo arkare ka soo dhaceen iyo karinta dambe meesha ka soo kicinay waa halkan anaga halka ka karinay si wacan baan isugu celinay halkaan aan ku urunay dambe hadii lahaydna wixii dambana waa raaba qaadana bismillaahir rahmaan rahiim anagu saaka waxaan difaac kaga jiray madaxa gaalgudhil waan ku sugnay ilaa dhowr cashaba dabadeed saaka weerarkii iyagaa nagu soo qaaday nimanka waa jeebnay waa iska celinay dib waxaan ugu ururinay ooda gooye hadeer goocaddi ku sii dhowi insha allah waa ka saari doonaa goocaddana waa goobaha ay idu joogeen daray madoobe iyo aagga uun geeraha askarta ku sii baan ka saaray alaabtoodii waxood waa urursadeen nimankaas waxaan rabnaa inaanu xaggaa usuurino goocaddan ku urino si ay xaggaa nooga baxaan waddaxada oda gooyo aanu saaka ka wareegnay argagixisada snm ee kusoo duushay deegaankayga halka iyagaa ku sugnaa saaka kadib markay weerar soo bilaabeen xaqdaraa waa ku jibinay goobta annagaa joogna hadda ciidankoodii afar dhinaca waa suwal waa ka haynaa insha allahu tacaala guusheeda waxaan rajayn doonaa galabta inaanu dhammaa gabi ahaanba ka saari doona waxa weeyaan warse weerar cad ayay saaka anaga oo difaac ayaga xidhanay bay nagu soo qaadeen waxa weeyaan alaayo kulli xaal goobtii ay ku sugnaayeen ayaanu anagu ka qabsannay waxa weeyaan markaa goobtii annagaa ku hadhnay annagu weerari mayno laakiin waxa weeyaan magaalada iyada iyo deegaanka iyaga in ay uga ogolin ha meeshay aadayaan ha aadin furkoodina waa lahay oo annaga baan ugu jiro midadkoodiina halkaas yaalaan jab badan baana nimankaas soo gaadhay dadkana waa dad lasoo khalday oo dhigan lagu soo saaray gaadhiyaasha dagaal aan garanayn diyaabka xumankeeda le ciyaal yarar weeye oo lasoo khalday oo u lagu soo saaray baabuurta xabad marka ka dul dhacdana dhagax odhanaya dee guushuna nooma qaybsana guul baanu gaadhnay goobahanu qabsanan oo goobo fara badan haddana waxaan joognaa bagcadahoodii marka haddana waxaa ku hadhay waa qadiimad weeye inta kalena waa daba joognaa kalmaan hadhanno bismillah raxmaan raxiim allahuma sali calaa sayidina nabiyina maxamedi wala alihi wasaxbihi wasalam maanta oo bishu ay tahay 12-kii bishii labaad ciidamada xaqu dirarka ay s s c waxay ku guulaysteen argagixisada s l m inay ka furtaan dhul marabac noqonaya ilaa 8 kilomitir oo afka u shisheeya waxaan joognaa ooda gooye alxamdulilah ilaahay guushii wuu naga siiyey barashada qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaam ah siib ahaan waalidka qurbaha ku nool waalid ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin qur-aanka kariimka ee culumta shareecada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka onlineka ku shaqeeya ee madrasatul qur-aan online oo aad dugsi kuu furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo isbuuca waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga qur-aanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga qur-aanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada
دعوينك يا وليبا برشاد أفكا صوماليكا يا برشاد علوم الشريعة الإسلامكا سيدا فقهك أحاديث تفسيركا يا علوم آذو فربدن دكسوغنا وحكا برتان أرديك لا تشوكتا قاردها دونيدا وحوسنا دكسيت كانوا قادنا يا أرديك كوبان أولا برا يا دينتنا إسلامكا هذا بوالد كم النقاء أبت كاغا كان دوكسيغا مدرسة القرآن أولاين وحي فافاين انتردين وحي نوكال حريريسان تليفونا دا شاشة دا يدي كم مغض